hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa maanta magaalada dhuuse mareeb ka rartay deeq raashin ah oo loogu talagalay dadka ka soo barakacay dagaalada ka dhacay deegaanada dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay kala wareegtay Al-Shabaab. Gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macallin Cabdulle ayaa warbaahinta u sheegay in deeq raashin ah oo ka kooban bur, bariis, sokor, baasto iyo saliid ay gaarsiinayaan deegaanadii uu dhowaan booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane wasiir wasiirka gargaarka ee maaraynta musiibooyinka Galmudug Mr. Makaawi, waxaan rabnaa inaan halkan kugu sheegno inaan raashinkii aan naga codsateen oo runtii aan ku talagalnay runtii halkan in laba faa'iido u yeesto, marna inaan ka gadno localka si ay uga faa'iideystaan localku oo businesska ay wax uga helaan. Dabcanna meelihii dhibaatadu ka dhacday oo runtii dagaalada iyo mataqaanaa waxa ahay qolooyinkan khawaarijta ay ummadda ay ku hayeen si deegaanada baxdo raashinkaas la gaarsiiyo, waxaan aad iyo aad iyo aad aan mataqaanaa waxa idin kaga mahad celinayaa wada shaqaynta wasaaradda gargaarka ee maaraynta masiibooyinka iyo madaxweynaha Galmudug Udana Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo runtii markastaba la garab taagan in mataqaanaa aan wax allaale wixii markaas hay-addu ay ku talagasho ama ha noqoto gargaarka ama ha noqoto masiibooyinka iyo wixii sidii loo gurmanayay, taasoo hadda aan kaga nimiday dhagaxdhigii aan dhagax dhignay dhulkii ay ku deeqday dowladda Galmudug in laga dhiso gurmadka degdega ah. Mudane wasiir, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annaguna insha allahu tacaala waa idin garab taagannahay sida soo kale maamul goboleedyada kalentoodna saasoo kale aan u garab taagannahay, waana gaari doonaa haddii ilaahay iraado maamul goboleed kasta halkiisan gaari doonaa. Sidoo kale wasiirka gargaarka dowlad goboleedka Galmudug Cabdiraxmaan Makaawi oo isna ka hadlay goobtii raashinka laga rareeyey ayaa u mahad celiyey hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka sida ay u garab istaagtay dadka ka soo barakacay goobaha dagaaladu ay ka soconayaan. Marka hore waxaan rabnaa inaan u mahadcelino Ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka xiga waxaan rabnaa inaan mahad gaar u sii mahadcelino gudoomiyaha hay'adda Sodma Mudane Maxamuud Macallin oo safarka halkan uu noogu yimid indha-indhayntii iyo markii uu soo fiirshay carada iyo warbixinada aan siinay markiiba jawaab degdeg ah ka soo bixiyey. Dhammaan baahida Galmudug oo dhan way ka jirtaa. Haddaas waxaa noogu sii daran meelaha dagaalada sida gaarka ugu furan yihiin oo degmada Baxda iyo eriyadeeda ah. Gudoomiyaha waxaan uga mahadcelinaynaa in qeyladaantii aan halkaas ka jeedinay inuu markiiba nooga soo jawaabay oo hadda baabuurtan haddaad arkaysaan yihiin gargaarkii ugu horreeyay ee u baxaya deegaanka Baxdo. Raashinkaas hadda aan wadno oo ah raashin aad maaragtaa kan Soomaalida u isticmaasho ah oo macno badan ku fadhiya, raashinkaasoo ah bariis, bur, sonkor, mishay 20 kiilo ah, 10 kiilo baasta. Raashinkaasoo wax badan ka tari doona baahida uu madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye uu ka soo arkay meesha, annagana annagoo fulinayna awaamiirta madaxweynaha aan kaga jawaabayna si ugu dhaqsiyaha badan. Marka waxaan rabnaa inaan mahadcelino gudoomiyaha oo codsigeenni markiiba ka soo jawaabay baahida halkaas ka jirta degmada Baxdo. Insha allah dhammaan degmooyinka kalena waa gaaraynaa, meelahaas dad ka soo barakacana ayagana sidoo kale taa u gaaraynaa. Madi gudoomiye, aad u mahadsanta. Zakariya Axmed Muuse, TV Gishabelle, Muqdisho. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن، وهذه جول، هذه اختيرة، وهذه جول دياغو كوستا هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير. السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartoyga Cabdilhaani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursada kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami